السلام عليكم أردنا الصوماليين مال كستو أدجوكتان كسو دوادا بوغا تكنولوجي فورم 1 lesson 2 بيج كوي طبناد صوبح صدا بوغينا التكنولوجيا دا فورم 1 لا صوبحة بوغا كوي طبناد بيج كوي طبناد أيان آخرين طبعا وادو جدا بوغا لا صوبحة wuxuu ka hadlayaa hardware and software ayuu ka hadlayaa casharka learning objectives ahdaafta casharka at the end of this lesson dhamaadka casharkan the learner should be able to ardayga waa inuu awood u leeyahay state inuu sheego difference between hardware and software labadaas eray waxa u dhaxeeya hardware iyo software waxa u dhaxeeya waa maxay inaad sheegi kartid and identify adna kala cadeyn kartid examples of each mid kastana aad tusaale ka soo qaadan kartid oo dhihi kartid software waxana la yiraahdaa hardware waxana la yiraahdaa number 2 analyze inaad kala dhigi kartid the use of different types of computers isticmaalka noocyada kala duwan ee computerka discuss inaad ka doodi kartid advantage and disadvantage faa'iidada iyo faa'iido darrada of different types of computer noocyada kala duwan ee computerka lesson discussion marka waxa la rabaa inaad discussion sameeysan oo aad idinka dood sameeysan in groups koox students will discuss ardada marka waxay ka hadli doonaan areas where computers are used meelaha computerka loo isticmaalo and give feedback to the class markaasna fasalka ayaa la rabaa inay ku soo celiyaan oo ay feedback siiyaan overview hordac kooban all computers consist of dhammaan computerada waxay ka kooban yihiin two basic components laba qayb oo muhiim ah hardware iyo software computerada waxay ka kooban yihiin hardware iyo software okay these components qaybahaasi are used in waxa loo isticmaalaa by computerada in process of converting hub si loo bedelo data to information si data information loogu bedelo data information hore soo baran okay marka labadii waxaan ku bilaabaynaa hardware maxaa la yiraahdaa marka hardware is any part of computer waa qayb kasta oo computerka that has a physical structure taas oo leh qaab dhismeed muuqdo which can be seen oo aad u jeedid arki kartid or touched ama aad taaban kartid and picked up ama aad soo baxsan kartid waa qalabka computer qalab kasta oo computer ah oo aad arki kartid oo aad soo qaban kartid oo aadna taaban kartid aan yiraahdaa the following are examples of computer hardware system kuwan soo socdo waa tusaalooyinka hardware-ka keyboard ayaa dabcan ka mid ah keyboardka waxaa la yiraahdaa kan wax lagu qoro oo qoraalka lagu qoro haddii aan arki karno halkan this is a keyboardkii computerka waaye waxaa loogu talagalay in qoraalkii lagu qoro keyboardka marka waxaa weeyaan waa hardware maxaa way leedahay hardware-ka ayuu ka mid yahay sidoo kale waxaa jira mouse ayuu leeyahay computerka this is a mouse waxaa loo dhahay waxaa waaye xoogaa jiir ayuu shabahayaa jiir u egyahay ereyga mouse Englishka waxa way Soomaaliga waxa way jiir waa ama dooligu ogyahay mouse-ka marka computerka ku xiran ee wax lagu dhaqaajiyo waxa weeyaan waa hardware sidoo kale waxa kamid ah monitorka shaashada computerka monitorkiisa shaashadiisa computerka shaashada ku muuqato ayaa kamid ah oo hardware la yiraahdaa okay waxa kale oo hardware noqonaya scanner dabcan sawirka u jeedaaye waxa scannerka waxaa lagu qabtaa marka aad doonaysid sawirkaaga in computerka la geliyo sawirkaaga ayaa doonaysaa in computerka la geliyo ama qoraal warqad ku qoran ayaa doonaysaa in computerka la geliyo soo waxaa la dhex gelinayaa baalkaas scannerka la yiraahdo waa la shidayaa dan sawirkaagii iyo qoraalkaagii computerku dhex galaya motherboard ayaa ka mid ah ama mainboard waa la yiraahdaa waxa waaye qaybta computerka ugu muhiimsan
oo waxa waaye computerka markii la kala furo oo maskaxdiisa la kala furo ayay salka hoose u taala iyadana waa hardware. CD-ROM waa cajaladaas wareegsan ee buuggaaga ku qoran oo wax laga daawado laga dhageysto ayaa la yiraahdaa. Digital camera kaamirad oo hadda duubaysa ama any camera waxa la dhahaa digital camera la yiraahdaa. Speakers sameecado oo codka computerka ku baahinayo ayagana waa hardware. Webcam waxa la yiraahdaa kaamira oo inta badan computerka lagu xiro taas hadda aan gacanta ku hayo ayaa kamid ah waxa la yiraahdaa webcam. soo mar computerka lagu xiraa ama computerka built-in ku tahay ku dhisan tahay ama waa la soo gataa gooniya loo soo gataa si marka sawirada la isaga qaado taas marka waxa la yiraahdaa webcam. Computerada inta badan kuwa casriga ah sida laptop-yada iyo wixii la mid ahna weena webcam-kaas oo ku jira kaamiro ku xiran. Hard disk waxa waaye computerka meesha wax lagu xareynayo oo macluumaadka lagu kaydinayo ayaa la yiraahdaa hard disk ama waxa la yiraahdo local disk saad aragteen sida iyo wax noocaas camal. RAM oo xabadaas laba xaba ama hal xaba ah waxa waaye waa wixii kaydinayay computerka macluumaadkiisa inta uu computerka shidan yahay wixii kaydinayo ayagana waa hardware. Processor computerka marka la kala furo gudihiisu ku jira waxa maaragtay computer ka shaqaysiinayo oo speedka iyo wax walba ka shaqaysiinayo ayaa processorka. Marka aan gudino memory stick flash diskiga computerka cajalad waaye oo data computerka loogu soo baxsado oo taqaaniin waa memory ayaa la yiraahdaa. Microphone waxa waaye waa lagu duubaa codka loogu duubaa ama waa lagu dhageystaa. Okay, printer waa daabacaad kan wax daabaco oo warqadaha soo saara waxa la yiraahdaa printer. soo waa hardware. Good. Marka halkani activity jiro marka waa shaqo aad ka shaqeynaysid. Visit a school office. Schoolkaaga xafiiskiisa booqo and identify waxaad kala sheegtaa the different parties qaybaha kala duwan of computer system. marka xafiiskaaga tagay xafiiskaaga computer yaale computerada yaalo soo kala sheeg. Draw a diagram sawir and various parts of computer qaybaha computerka sawir ku sawirayo textbook buugaaga qoraalka. Number 3 based on your computer needs adigoo ku saleynayo tusaale inaad computer u baahan tahay should you purchase waxa soo gadan lahayd traditional laptop-ki oo traditionka ah ama ultra thin laptop mise laptop xogaa. Traditional laptop waxa la yiraahdaa laptop-yadii hore oo xogaa yar cuslaa ee waaweynka ah ee culeyska ah mise waxaad soo gadan lahayd ultra thin laptop-yo xogaa khafiif ah oo kuwa xogaa yar mise waxaad soo gadan lahayd tablet ayaa soo gadan lahayd oo midka laptopka ka yar oo aad gacanta ku qaadi kartid. What are the specifications and maxaa way tilmaamaha of the mobile computers computerada la qaadi karo you would purchase oo aad soo gadan lahayd. Marka computer noocee ayaa soo gadan lahayd adoo fiirinaya baahidaada inaad computer u baahan tahay gaar ahaan computerada mobileka oo telefoonka maahan mobile waxa waaye la qaadi karo ayaa la yiraahdaa. Number 4 shop around the desktop marka bal soo iibso suuq inta tag desktop-yada fiiri that meets your current needs. Desktop oo hadda baahidaada daboolaya. Which desktop would you purchase? Desktop noocee ayaa soo gadan lahayd? Ma all in one soo gadan lahayd mise desktopka caadiga soo gadan lahayd noocee soo gadan lahayd why sababta soo gadan lahayd sheeg. Okay, halkan note yara ku qoran we will look at individual computer hardware waxaan fiirin doonaa hardware gaar ah components qaybaha computerka in lesson 3 casharka saddexaad ayaa lagu sheegi doonaa. Okay, software maxaa la yiraahdaa marka hardware waa isla garanay. A computer system is hardware-ka computerka must have software to function. Hardware-ka waa inuu helaa software uu ku shaqeeyo ma shaqeyn karo qalabkaasi haduusan helin software is the set of instruction wa amaro ama program that tells the computer kuwaas oo computerka u sheego
how to perform sida loo sameeyo tasks shaqooyin. Softwarekaas computerka marka hore aad soo gadatid qalab ahaan ayaa ku soo gadanaysa. Marka qalab ku soo gadatid waxaa lagu shubaa software lagu shubaa window ayaa lagu shubaa wax la yiraahdo. Windowgaas ayaa u sheegaya computerka wixii uu qaban lahaa. Software is intangible. So softwareka lama taaban karo. Halkii hardwareka la taaban karay softwareka lama taaban karo. That's to say taasi macnaheedu maxaa waaye it cannot be seen. Lama arki karo xitaa softwareka oo la dareemi karaa computerka software ku jiro. And touch lama taaban karo. But it is effective laakiin saameyntiis wuxuu saameynta uu leeyahay is clearly defined ayaa si cad loo qeexaa. There are two primary types of software. Softwareka laba loo qaybiyaa. Maxaa la yiraahdaa system software iyo application software ayaa la yiraahdaa. Waxaan isla soo gaarnay asxaabay page-ka 14. System software maxaa la yiraahdaa marka refers waxaa la yiraahdaa to a program or program that runs a computer's hardware or hardware computerku ka shaqaysiiyo an application program ee programyada applicationka. System software is interface waa muuqaalka between u dhaxeeya the userka iyo the other programs iyo programyada kale and the computer system resources iyo waxyaabaha computerka systemka uu leeyahay. System software are broadly divided. System softwareka ayaa loo sii kala qaybiyaa operating system iyo utility software aa loo kala qaybiyaa. Operating system waxaa la yiraahdaa marka also referred to as the OS. OS magacaasna waa dhihi kartaa is a computer program waa program computer that manages kaas oo maareynayo all other programs dhammaan programyada on your computer ee computerka wixii computerka maareynaya. Stores files wixii kaydinaya faylasha in organized manner hab nidaamsan u kaydinaya and coordinates agaasimaya the use of computer hardware isticmaal computerka sida keyboardka iyo mouse-ka. So keyboardka markuu halaysan yahay dabcan software ku sheegaya oo ku dhahaya software waa halaysan keyboardka mouse sidoo kale. Okay, see examples of OS include tusaalooyinka some examples of operating system waxaa kamid ah window ayaa kamid ah. Okay, waxaa la yiraahdaa window waxaana iska leh Microsoft shirkad la yiraahdo. Linux ayaa jiro shirkad Unix la yiraahdo iska leh. Mac operating system ayaa jirto shirkad la yiraahdo Macintosh ayaa iska leh. Utility software is a form of system software. Waa nooc kamid ah system software-ka qayb ka yihiin. It's used waxaa loogu isticmaalaa in analyze lagu sameeyo lagu taxliiliyo configure wax lagu badbadalo optimize lagu wanaajiyo maintain the computerka lagu dayactiro. Some functions of the utility software qaar ka mid ah shaqooyinka utility-ga is to manage computer files waxay manage gareynayaan faylasha computerka by renaming in magac file laga bedelo copying wax la koobiyeeyo protecting and assisting computer system la ilaaliyo computerka systemkiisa si uu to run more efficiently si wanaagsan si computerka ugu shaqeeyo. Some examples kuwa tusaalooyin waxaa ka mid ah antivirus software-rada la yiraahdo maaragtay viruska computerka lagu saaro waxaa la yiraahdaa utility. Recovery kuwa faylasha lagu soo ceshto sidoo kale. Graphic editor kuwa sawirada lagu wanaajiyo ee windowga ku jiro way markaan kuwa gool loogu shubo ma ahan. Windowga waxaa ku jiro graphic editor oo sawirada wax lagu badbadalo sida edit-ku leeyahay oo kale painting-ku leeyahay calculator-ka oo kale wax lagu xisaabsado iyo time utility midka ku sheegay time. All of this utility la yiraahdaa. Page-ka 15 aan isla soo gaarnay application software maxaa la yiraahdaa asxaabay? Is a program or group of program. Waa program ama kooxo programa ah that directly kaas oo hagayo the computerka to carry out specific tasks in computerka uu fuliyo shaqooyin mucayan ah. Often inta badanna multiple programyo badan are integrated ayaa hal meel lagu keenaa to create an application loo abuuro. For example, to write a document. Tusaale waxaad rabtaa inaad qoraal documenti aad qorateed word processors are used. barnaamijka la isticmaalayo waxaa la yiraahdaa word processor. Word processorkaas isticmaalayana waxaad ka taqaanaa
MS Word Microsoft Word barnaamij la yiraahdo oo wax lagu qorqorto calculations si wax loo xisaabiyo waxaa la isticmaalayaa barnaamijyada la yiraahdo spreadsheet spreadsheet ayaa la isticmaalayaa spreadsheetka waxaa garan kartaa barnaamij la yiraahdo MS Excel oo aad maqashay oo inta badan markii idaacadaha iyo owl hore idaacadaha laga xayeysiin jiray school hebel wuxuu bixiyaa MS DOS MS Word MS Excel MS Access iyo barnaamijyada hadii aad ku barateenba for making presentations si aad bandhig u samaysid oo aad dadka wax ugu soo bandhigtid presentation software la isticmaalo software la isticmaalo waxa way presentation meesha maxaa aragtay terminology si fiican iskaga fiiri word processor spreadsheet iyo presentation database no meesha ku jiraayo oo meesha ka baxsan tahay hadda ma ku qorno waa barnaamij access ka ayaa kamid ah okay presentation software ka waxa kamid ah MS PowerPoint Microsoft PowerPoint ayaa kamid ah for designing images si image iyo muuqaal iyo sawir wax ugu badbadashid desktop publishing software hada la isticmaalayo waxa la yiraahdaa desktop publishing la yiraahdaa maxaa kamid ah Adobe Premiere waxa kamid ah Photoshop Corel Draw kuwaas la yiraahdaa kuwaas maxaa la yiraahdaa marka desktop publishing software la yiraahdaa si fiican meeshaas ugu MS Word maxaa la yiraahdaa word processor la yiraahdaa Excel ka maxaa waaye spreadsheet waaye PowerPoint ka maxaa waaye presentation waaye Adobe ka iyo Corel Draw ka maxaa waaye desktop publishing waaye Access ka maxaa waaye database waana saas ogata there are application software waxaa jira application software that are created kuwaas oo loo abuuro to address a specific need of group gaar ah loogu talagalay of specialized users oo ay ku takhasusay they are known kuwaas waxa loo magacooda waxa la yiraahdaa tailored or customized software la yiraahdaa macnaha waxa way dad gaar ah ayaa loogu talagalay the user waxa loo isticmaalaa to perform in lagu sameeyo the required tasks shaqooyin la rabo in a specific manner hab gaar ah lagu sameeyo marka baahidaada ayaa lagu saleynayaa marka sawirka fiir marka software-ka maxaa loo kala qaadaa application iyo system application-ka maxaa waaye kuwa general purpose la yiraahdo oo dadka dhan ay wada isticmaalayaan iyo kuwa tailor made or customized oo qof gaar ah loogu talagalay system-ka maxaa waaye operating system iyo utility system activity 2 activity-ga labaad Asha is an editor Asha waxa waaye editor waaye journalada ay qortaa and is currently working for waxay hadda ka shaqeynaysaa popular news company shirkad warar oo caan ah her job includes shaqadeeda waxa kamid ah writing stories sheekooyin ay qorto an articles iyo article inay qorto for her newspaper journalkeeda she uses a manual hadda gacan ay ku shaqeysaa for writing her documents documentiga ay qorto but she is facing a problem laakiin dhibaato haysato with spelling and grammar error khaladaadka hingaada iyo naxwaha wax dhan khalad ka noqdaan which type of software should she be using and why software-da ay isticmaalayso muxuu noqon karaa sababtana maxay tahay bal sheeg wal isku day hadda software-ka u baahan tahay waxaan filayaa dhihi doonteed word processor ama MS Word ay u baahan tahay sababtoo MS Word wuxuu leeyahay qoraalka spelling and grammar error check ayuu leeyahay good number 2 your computer is running exceptionally slow computerkaaga slow way aad ayuu u gaabiyaa not only does it takes the operating system a long time to start markii la kicinayo waqti uu qaataa but programs also are not performing programyadu ma shaqeynayaan as well as they use it to perform say ahaan jireen how may you resolve this sidaad u xallin kartaa so waxa u xallin kartaa inaad windowga computer operating system ka bedeshid question su'aalo oo page-ka 16aad ah hardware is any part of computer that has a physical structure that can be seen or touched hardware waxa waa qaybaha computer-ka aad arki kartid taaban kartid true miya pen miya not true not sure move miya not above dhamaan miya so marka waa true ee ayaa saxa number 2 components of computer hardware qaybaha computer-ka waxa kamid ah a input device and output device b system unit and storage device c communication device d all of them marka all of them way waxaas oo dhan components of computer sorry
yes waxay ka mid yihiin qaybaha communication device all of them the above qaadanaysa number 3 there are two primary types of software laba software jirta normal oo kala yiraahdo general purpose and tailor made miya operating system and utility software miya application software and system software miya none of the above miya two primary type of software ka laba loo qaybiyaa maxaa waaye application software iyo system software marka waa C differentiate the following kuwani kala sooc hardware software adigoo hardware software maxaa u dhaxeeya application software system software maxaa u dhaxeeya intaan ka kulmi doono casharka saddexaad ee page 17 ardaydeena fasalka form 1 intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa si casharka saddexaad aan u soo dhigo la wadaag casharkan ardayda kale like gray and share gray commentiga hal arko si casharka ku xiga aan soo dhig maadaama energy u bixinayno waxaan rabnaa in maaragtay energygaas aan aragno dadaalkiina inaad daneynaysiin inaan aragno casharka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Soomaaliya waxa idin sheegaa segsegnimaa la iska dhaafo some teach waa cilmi la soo duuduubi haddaa idin sheegi waa lagu soo shubay